maanta khamiisa waxay ahayd kal fadhigii 122aad ee golaha wasiirada ee Soomaaliland waxana shir guddoominayay madaxweyne Biixi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici war qoraal ah oo lagu faafiyay barta internetka ee xafiiska madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in shirkaasi maanta lagaga hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga iyo ganacsiga sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka inay golaha wasiiradu dood iyo falanqeyn dheer ay ka yeesheen wax ka beddelka iyo kaabista labada xeer oo ay soo wada diyaariyeen sida qoraalka lagu sheegay gareeqaanka guud iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga iyo hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo kaydka raashinka xeerarkaasi oo kala ahaa kow kaabista iyo wax ka beddelka xeerka xanaanada xoolaha xeer lambar 4-32006 iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo kaydka raashinka xeer lambar 5-32007 madaxweyne Biixi ayaa halkaasi labada xeer ka akhriyay kadibna golaha wasiiradu si dhammaan gacantaag ugu ansixiyeen hadu gali labadan xeer oo aan maanta soo gabagabeynayno waxa ka beddelay kaabistooda xeerka hore xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xanaanada xoolaha xeer 34/2006 wax ka beddelay kaabida lagu sameeyay inta oo gool gacanta tag inta diidan cid lama diidin ayaa ka aamusay سلامان عصب أما تت ككحية وحير كوح كبدل كيا كابستة هيا دا ما رأيت هم سيلوي ك يو كيت كراشك كقرنك نات فور حير لمبر شان يصدر لما كريت هذا وح كبدل كيا كابستة لو سبيي أنت وقولك أنت أتاك باي يا كامس يا ديدن وما تتش ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121